wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay difcadii koowaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Najaax ee magaalada Burco. Ardaydan loo qabtay madasha qalin jabinta oo tiradoodu gaarayso 80 arday ayaa waxay barteen kulliyadaha shariicada iyo tarbiyada oo ay bixiso jaamacadda Islaamiga Najaax. Gudoomiyaha jaamacadda Najaax Dr. Faisal Maxamed Cali oo ugu horeyn halkaasii ka hadlay ayaa ka warbixiyay marxaladii kala duwanaa ee soo martay jaamacaddu. inaynu talaamayno, inaynu la faraxno, inaynu buuxinno arday ka qalin jabinaysa oo u yeeshay nasiib inay noqdaan magaca soo socda inay qaataan dufcadii ugu horeysay jaamacadda Najaax waqtigaa kooban ee la aasaasay. Ahdaaftii loo aasaasay in badan la sheegay oo ah inay cilmi hufan oo cilmiga shareecada iyo cilmi kasta u adeegaya inay waxa weeyaan u soo gudbiso oo ay soo saarto jiil aqoonyahana oo waxa weeyaan diintoodana wax u tara, diintooda kor u qaada, akhlaaq leh, ka fog tatadaf iyo xagjir, iyo waxa weeyaan tasaahul iyo in diinta lagu tunto labadaba ka fog in la soo saaro ummadda badbaadadeeda ka shaqeeya. Jaamacadda Najaax uma taali lahaansho marka ay tahay ummadda muslimiinta ayaa leh waxaa leh gobolkan ay ku taale ee Tordheer ayaa leh inaanu ku maamuusno ku magacowno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu yeesho kursiga koowaad ee jaamacadda Najaax ku dhexyaal oo macalinisu yahay kursi loo gaar yeelay oo ka shaqayn doona cilmi baaris laguna maamuusay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo mas-uuliyiin kale iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalo ducay iyo dardaaran isugu jiray u soo jeediyay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Najaax. Aniga ku hadlaya shaqada Dahabshiil Group afkooda waxaan aad iyo aad ku ducaynayaa in Ilaahay oo cilmigaa barateen idinku anfaco, uu noqdo mid aanu anaga gobol ahaan iyo qaran ahaanba aynu anfaca. Ka shirkad ahaan saddex arday ee kulliyadda ugu sareysa maadaama aanu ka soo qayb galay jaamacaddana aanu ay ka mid tahay jaamacadaha mise dhow loo shaqeyno saddex arday ugu sareeya waxaan halka ballan qaadanaya jaayisooyin baanu siinaynaa halkan diyaar ku ah. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa jaamacadda Najaax oo midhaheedii qaybtii ugu horreeyey ee arday ay soo saarto ay halkan fadhiyaan. Runtii waa hambalyeynayaa jaamacadda Najaax, isbeddel aad u ballaadhan bay samaysay, gobolkana wax weyn bay ka qabatay. Hoggaan aragti dheer oo hankana samada eegaya, ustaad sharaf leh, hablo wada asturan, inama maamuus leh ee arday gudubtay oo digrii eega loo xidhayo, akhlaaq iyo aqoon heer Najaax lagu ilaaleeyey, allahayo adaa lagu baryey, aqbalkan wadaaci. Ta igu yaabka badneyd waxayd maalin maalmaha ka mid a markii la weydiiyey jaamacadda Najaax ee wasaarad ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee carabtu mid ka mid a ay weydiisay jaamacadda Najaax ay Burco ku taalaa. Ninkaa ay weydiinayaa Soomaaliland cilmi badan uma laha, laakiin jaamacadda Najaax ayuu cilmi u leeyahay oo garanayaa. Waxaanu igu bishaaree wafdi ka mid a xukuumaddayda iyo socota ayaa jaamacadda soo booqan doonta insha allahu tacaala. Aniga oo ku hadlaya afkii waxbarashada waxaan cod dheer idinku hambalyeynayaa cilmiga qiimaha badan ee qaaliga ah ee aad barateen. Kuwa khasaaroodana intaas soo wadeen halkan dhow kuwa ka laabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo. Wasiirka diinta iyo waqaafta Sheikh Khaliil Cabdillaahi Axmed iyo wasiirka dastuurka iyo xiriirka golayaasha Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen ku toosiyaan bulshada. Halay ardayda dadaalkiina waa la sugayaa, Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka cabsada, meel joogtana Ilaahay kaga baqa, hableyna uu Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Gudoonka anu gudoomiye madaxweynaha qaranka hore mudane Axmed Maxamed Axmed Salaayo oo ru jaamacaddana xaqiiqatan bilowgeedii dhiirigelin badna ku sameeyey. Mid kasta oo jaamacadda hawl wadanka ah ugu horreeya Faisal iyo Dr. Faisal Dr. Xasan iyo dhammaanba boorka jaamacadda inaan dhammaantii maydmahad celiyo
idinku ku bishaareeyay Ilaahay subxaanahu ta'aala inuu khayr iyo ajaabid ku siiyay marka midhahaas la arko waa buuga bishaareed caajila inay noqoto difaacadeenan nasiibka wanaagsan ee koowaada magaalada Burco oo barakeysan ka soo baxday inay bulshada Soomaaliland iyo bulshooyinka adduunka runtii gaarsiin doosto oo anfici doonto ku anfici doonto cilmiga naafica insha Allah bismillaahir kariim waxaan runtii jaamacadda maamulkeeda ugu mahadcelinayaa kana gudoomaya kursigii cilmi baarista anigoo wakiil uga ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi gabagabadii waxa halkaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyay 80 arday ka qalin jabiyay jaamacadda Najaax ee magaalada Burco intaasii ka bacdi mas'uuliyiinta jaamacadda Najaax iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxay kormeer ku tageen goobta uu ka socdo dhismaha loo dhisayo jaamacadda Najaax oo gabagabo ku dhow jaamac Salaban Umar TV-ga caalamiga bulsho TV magaalada Burco